بالكني والحقيقة. فالدين عاوه وحين قنيسا ارمها جيسك ايو سياسة ارمها قده الشمالي لان وصفر كي قدن بيهي هذا ay ku joogan dalka Taiwan ku tageen ee wasiirada ee dowlad jabhada Somaliland ayaan doonayna ka faalood aan bilaabay hadan ku horeeyo gobolka waxa aan soo marnay maraxil badan oo inagu cusbaa runtii oo aan ka soo dabaalanay khatarad badan iyo dhagar badan iyo dabinno badan lahaa dadkeenu ma xasuustaan wixii shalay daraad iyo maraxil kale soo maray waxay taageen mar walba waxa ay indhahoodu muuqday saacada taageen oo ma garanayo intooda badani si ay ka tahay way iska ilaabaan wixii la soo maray xaaladaha hadii ay xasuusanayaan ma bay qaldameen qaladna ma galeen cidina ma qaldeen ayaan qaba maraxil kale soo maray baan idin xasuusinayaa waxaanu galay gobolka dowladda kamidi inay afka saarsaareen oo ay wax maal dhigteen oo waxay dantooda u arkeen ay ku heshiiyeen kuwaasoo midiba dan gaari u lahaa oo mid gaari u qarsoonayd farmaajo wuxuu nagula soo noqday markii afka saarsaareen qolada isaga oo ka ugu liita isagoo isagu waxa kaliya isagu uu faa'iidayay ama danta kaliya uu arkayay ahayd inuu kursiga soomaaliyana haysto soomaaliland-na ku burburiyo inta quru lahaa danta quree ee uu wax walba u sameynayay inta ay ahayd wuxuu inagu soo noqday isagoo faanaya oo leh kanaaladii baan soo xiray cidda uu leeyay kanaalaan kasoo xirayna soomaaliland bahayn uu inagu soo noqday waxa uu kharash badan ku bixiyey oo lacag badan ku bixiyey dadka reer soomaaliland sidii loo khalkhalgelin lahaa nabadooda loo kala qaybin lahaa dhaqaale loogu kala qaybin lahaa loo dhexgeli lahaa wuxuu kale u tijaabiyey dagaal foolka fool in lagaga soo qaado bariga somaliland oo tukaraqanta lasu soo habar wacday oo gobol kasta laysaga yimi haddana tallaabo la rogi waayey oo lagu jabay dagaal militari ah iyo mid siyaasi ah iyo mid dhaqaale ah intaba way nagu qaaday wuxuu uga suuragalayna ma jirina suti gaashaan oo laba bacdhiga waxa uu inoo soo dhexmarayay qaybeyna ka mid ah oo institutionkeena ka mid ah oo xisbiyadeena qaarkii ka mid yihiin waa la wadoogaa wax qarsoona maaha wax alla wixii lagu hadlayna way rekord garisan yihiin wax la dafiri karo maaha taariikhdana in la qoro oo bugaagta lagu qoro waa muhiim waana anigu ballan baan ilaahay ugu qaaday inaan qoro oo aan wax kala caddeeyo oo aan waxbay suursanaan mar walba inaan murmaan kii dhisayey iyo kii duminayay oo inagoo nooloo arkayna wixii soconayay lagu murmaa doqonimay nootay waxa maanta inagoo taagan dhacaya ee lagu murmayaana berri markayna adduunka ka tagna ee qaar culmooga oo warmoogi ay yimaadaanna waa la khaldi karaya si aan loo qaldin waa qasab in taariikhda la qoro oo intaynu nool aynu qorno oo aynu siinayo saad u kala saaro oo nin waliba doorku ku lahaa waxa soconaya farta laga saaro oo la qoro iyadoo oo loo cadaalad falayo waan cidna la dulmiyey waxaa la gaaray kala qaybintiina dadka dadkeena la dhexgalo la kala qaybiyo waxaa la gaaray oo markii ugu dambeysa aan xasuusinayaa in hoggaankeena dhaqanka oo weliba beesha dhexe u badan ee aqlabiyadda soomaalilandna carabka ku dhufanaya in lasoo dhex maray oo la yidhi shirka soomaaliya iyo soomaaliland wada yeelanayaan ka hadla waxaynu ogeyn inay ka hadleen ilaahay u naxariistay suldaan maxamed suldaan cabdulqaadir inuu ka hadlay suldaankan iminka noole suldaan xasan ee raajigaantan abtu ahay inuu ka hadlay haddii alla ku roon yahay buur madow inay niman badan cuqaali ka hadleen
intaasoo dhan baa dhacday. Cidda ka hadlinaysayna kuwa aynu shahayno noo soo maray ubahay. Waxaa la gaadhay heer dowladdeennii aanu dooranay iyo golayaasheennii oo jira la istaaro dad aynaan dooran oo laleeyahay hogaamiye dhaqameed oo masayrka ummadda inay ka hadlaan tijaabiyey. Waa maraaxil kani soo marray. Cidda wada hadalka dabada ka riixaysana waxay qoladaa afka saarsaartay ee aynu hadal hayno ee gobolka ka midka ahayd. Waa laynagu bushkiriyay wada hadalkii. Dowladdeennu wada hadalkii waa ka qayb gashay, way garnaqsatay. Siday doonayeen si aan ahayn bay uga qayb gashay, waddadii ku rirtay. Marka la arkay nimanka soo taagan ee kuwii hore loo bartay aan ahayn ee garnaqsanaya ee aan waxba la marsiin karin, waa looga yaacay. Ballankii dambe ee Jabuuti lagu dhigay way ka baxeen, haddana way ka baxeen, haddana way ka baxeen. Waxaa la gaadhay heer ay soo noqon waayaan oo laynooga yaaca meeshii. Waxaa keenayna waa haladayg iyo garnaqsi iyo dariiqiina ka leexan madaxweynuhu ka leexan. Waxaa la sababay oo dhacday haddana in la yidhaahdo farmaajo la idinku keenay Hargeysa. Barkeen oo siyaasiyiin aynu u hanqaano oo rag waaweyn oo siyaasiyiin ku jiraan waxay ay ku hadleen way qoran yihiin. Bugaagtan soo bandhigi doonaan bilaabay imika ayaan ku xardhayaa oo taariikhda ku xardhayaa. Mid buug walbana waxaan raacin doonaa. Cajalad ku duuban yihiin cadaymihii oo kuwa fudo alaistimaalaa ayaan buugga ku lifaaqi doonaa si ay daliil u noqoto iyo markhaati. Buugiyo qoraala iyo cajaladiyo codadkii iyo maqal iyo muuqaala oo dhextaalkiina leh la murmi maayo. Waxaynu ogeyn in layna doorsiiyey madaxweynihii baa laydinku keenaya Soomaaliya halkaasoo aynu colahayn oo aynaan heshiin oo wixiina dhex yaalay ee horena la ogaa dagaalkii uu afweynan la galay mid ka daranna farmaajo uu nagula jiray ayaa la dabcay Hargeysa laga soo rogo. Raggii laga talageliyey ee Somaliland deriska la moodayey waxay ku hadleen waa qoran yihiin. Madaxweynuhu go-aan adag buu qaato waa kii noo yidhi ka gabiyey ee gabaygii Faarax Nuur gabayaagii qalmaawiga ahaa ka tiriyey halkii. Ninka dowladdiisii iyo dalkiisa ka madaxda yahay waxaasoo dembiya aan garee ayaa dadku waxaa u geystay weliba odhanaya anigoo madaxweynihii inaan gobolladii soo siyaarinaya soomaa waan ma yaqaano soo wado soo intaa ma oo taa miyaan aqbalaynaa maya maya. Anigu wax kaloon garagara maaye aan ku cabiree gabaygii Faarax Nuur kala gooyin baa arrintaa ka jawaabaya. Qosol beera foolal qayaxan qaylan garanaya booraan afkii laga qafiyey qabarna hor siyaaday toqon baa halkii lagu qatari qoorta soo dhigan maaliga midya laga qarshaa laydi qarshaa. Waa kii tallaabooyin horle oo ficil ah ka qaaday ee dowladda Masar u yeedhay ee ay yimaadeen innagana wufti naga tegay Masar. Waxaa la yidhi walaalkaa wiil ilo how, wiilkaagana walaalu how. Tiisa oo ka duulay madaxweynuhu tala ma seeginay uu ka arta tabaystay oo wixii soconayay waxbuu uga samaystay. Dhaqdhaqaaqa siyaasi aynala xulay ilaa Ijibti waxaa kii ku habboonaa iyo taladii ugu saxsanayd because inagu marnaba duulimaad maynaan ahayn, difaac baynu ahayn. Meel kastoo difaac ama khataraha kugu soo socda aad kaga cid ku samaysanaysana waa sax inaad ka howlgasho. Arrimihii nooca aha waxay ahaayeen qaar aan la ysku canaanan karin oo lagu macaashay wixii laynala dabacsanaana ciddii la dabacsanayd haddii alla kuu roon yahay Ilaahay way nooga hiliyey talana inama sheegin. Dowladihii gobolka oo Jabuuti ay ka mid ahayd waxay ahayd Jabuuti kuwa angalka la geliyey ee diiqa la geliyey
ee laga tashaday Soomaaliyo dhiiggeedu u shubtay oo tacab badan gelisay oo aanay inagayna gelin Jabuuti ayaa cidla kaga tagtay oo Eritrea oo ay dalkeedii haysata ka raacday cidlay Jabuutina istaagtay. Talaabadii qaadnay madaxweynuhu qaaday u bareeray Jabuuti may qaadin, maanta sawir qaato wayna kaga tagtay oo shirkii imika African Union-ka kabacdi waa kuwii u safray Masar. Waxaanay moodin dan waxaa muuqata in aan farti oo saddexda dalba degta Jabuuti, Ethiopia, Eritrea hubkii uu gacantooda galay. Markaa qasab ayay Soomaaliland saaxiibtinimada Soomaaliland Jabuuti ay ku timi iyo duruufaha jira Masarna ay ku tagtay maanta. Dal waliba cidda uu la saaxiibay iyo cidda uu la xidhanayo waa xor ayuu u yahay. Markaa maraaxilkii aynu soo marnay kaa dadka in yare ay og tahay ee dusheena dalkeena lagu qaybsaday ee la doonayay in farta laynoogu yeedho oo haddii aynu isdhiibno haddii aynu diidnana la tijaabiyay in xoog lagu muquuniyo walow aynu is eedi lahayn markaaba ayaa ka dhacay dalka. Waxaa lagaga dabaashay nasiib iyo taro iyo ficil aynu samaynay. Ninka aan ogeyni waanu u sheegayna, ka ogeysna saqayana waanu xusuusinayna, kuwa ilaabayna waanu wacilinayna. Halkaa waxaan kaga baxay gobolka iyo maraaxilkiinu soo marray oo maanta aynu marayno in Itoobiyana qasab aynu ku saaxiibno oo ay aragtay in ammaankeedu nagu xidhan yahay aynaan kala maarmi karin haddayna fogeyso aynu ka fogaanayno ayaan kaga baxay halka. Maanta meel fiican ayay maraysaa Itoobiyana saaxiibtinimadeennu way soo noqoto, waa taa iyadu bilowday, inaguna waa soo dhoweyneyna oo inaynu walaac ku wada noolaa, inu wada shaqaysano ayaynu diyaar u nahay. Ninkii ina doonaya waa doonayna, ninkaan ina doonayna de waa laga meel sameysanaya. Halkaa waxaan ku dhaafay gobolka, waxaan u galayaa tan gudaha arrimaha gudaha arrimaha dibadda amin ee imika safarkan Taiwan u dambeeyey. Laba nin oo hooska tuur lahaa baa layidhi oo saaxiibna ahaa ayaa midkii kale ku yidhi war waadi hadal haysa waad xamanaysay, maxaad igu xamanaysay? Kii kale qoslo ku yidhi oo maada ii yaraysanayay Soomaaliland Taiwan in la saaxiibto danteeda ku jirtay ruud baan inu kala raacnay Soomaaliya oo aynu sayno laba leen baan kala raacnay, inama wada deeqdo Soomaaliya meeli inay meel wada jeesina, inama wada deeqdo khaliijka. Markay la socdeen qaar bay la socdeen, aniguna qaar bay la socon, iyaguna Imaaraadkan la soconay, iyaguna Qatar bay la socdeen oo dowladoodaba dhisisay. Shiinaha hadday raaceenna, haddayn ruudka Mareykanka raacnay de iyana waa sax. Niman kale Chinanu u yeedhanayna dee waynu maqlaynayoo waa kuwii la fikirka ahaawn farmaajo iyo qolada aynu haysanay ma khatarta markii laynagu hayay ee weerarka laynagu ahaa sacabka u garaacayay la socday weeyaan kuwa maantana ka xun safarka Taiwan. Taladii u saxsanaydna weeyaan Taiwan anigu waan jiray, Chinana waan joogi jiray. Taiwan dowladda China ee sheeganaysa maanta dowlad ahaan bay ula xisaabtantaa ula macaamishaa. Diyaaradda China Airline baan ka raacay China gudaheeda oo aan kaga degay haddii alla ku ruuxay caasimadda Taiwan ee Taipei. Waxay ula macaamilaan sidii laba dowladba u macaamilaan. Ganacsiga ayaa ka dhexeeya socda. Haddii alla ku run yahay in diyaaradahoodu waa kuwa dee China tagaya ee barmishanka ka qaadanaya ee heshiiska ku galaya ee nidaamkii dowladka laba dowladood wada shaqaysta dee mari jiray oo dhan isu maraya.
marka waa meel aan tegey oo wargu sheegarin qaar badan oon aqoon u lahayn ayaan arkay yoon ka hadlaya, waxay ku hadlayaan waxaan aqligal ahayn ah, laakiin garanaya in garanaysa oo baridaysa iyo inaan ma garanaysa haddii alle ku runyo meeshu la marayso labadaba way leeyihin dadka hadlaya. Intuba laakiin waxay ka siman yihiin inay ka cadhaysan yihiin horumarka iyo wanaagga iyo guusha Soomaaliland. Geedigii dhismaha Soomaaliland iyo goolkeenu lahayn oo ahayd inaan dowlad adduunka ka jirsan noqono oo la ictiraafsan yihiin talcaddii ugu dambeysay bay maanta marayso. Waana gabagabo waxaa loo soo marayna tacab iyo khataro badan, tacabka iyo khataraha dadka siyaasadda ku jira labun bay ahay. Qaar awood waayey oo duulimaadkii nagu soconaya qayb ka ahaa, iyo qaar dalcadda dalka ka saarayey oo daacad u ahaa, labadaas bay ahay. Labaduna inta wax garanaysa way kula soocan yihiin, inta kalena waa loo sheegaya oo bugaagta lagu xardhaya oo codka afka laga sheegaya oo si walba loo sheegaya. Waa gabagabo goolkeeni maanta. Niman kale shayne ayaynu la culloonay, shayne lamana culloobin. Dowlad kasta Soomaaliland waxay jirta welcome, diyaar baan u nahay, laakiin laynoo doori maayo ciddaynu xidhiidhka la yeelanayno iyo ciddaynu la yeelanay. Dowladda China horaantii ayay tijaabisay inay inagu qasabto inaanu ka noqono xidhiidhka taagan. Madaxweyneheenu ka diiday diyaar baan udiinay xidhiidhkiina welcome idinkuna, laakiin anaga cid nooma sheegto haddii alle ku roon yahay ciddaan la xidhiidhna iyo ciddaan la xidhiidhay. Waan ku saxnaa. Waxaan maanta aaminsanahay in wax badan ay nagu suurageli doonaan Taiwan. Waa dal dhisan oo dhaqaalihiisu cirka marayo. Waftiga maanta tagayna anigoo maskaxdeyda ku hadlayay qiyaastayda waxa weeyaan waa gogol xaad, maaha waftigii heshiisyada galayay. Wuxuu gogol xaadayaa in madaxweyneyaashu labada dal ay kulmaan oo heshiiskii rasmiga ahaa ee qoladan hore wasiiradu diyaarisay la galo. Waana imaneysaa maalin iyo min alayaam aan fogeyn weliba san qiyaasaya. Waxaa laga heli doonaa faa'iido iyo macaash badan oo lagula soo baxayo resourceka dalku leeyahay, shidaalka iyo macaadinta iyo waxa lamidka ah. Waxaa laga heli doonaa dhismaha ciidamada kala nooca. Waxaa laga heli doonaa sharaa'ig waaweyn oo ay iyagu leeyihiin oo ka shaqeysta wadankeena oo warshado keena oo xiriir ganacsi la sameeya. Waxaasoo dhan baa laga faa'iidi doonaa, shaki ma leh in laga faa'iideeyo. Niman kale fito baawar buu China leeyahay. China iyo dowladda adduunka ugu yaray laba dowladood baa adduunka yihiin. Dowlad walibana waxay ka madax banaantahay dowladda kale. Haddaa la xidhiidhayso, cidda la tashanayso, China weerar kuma nihin. Haddii alle kuu roon yahay dagaal afka ah iyo mid adjira midna kuma hayno. Isagaana la xidhiidha Taiwan laftiisa, waanigaa kula diyaaradihiisi baa taga. Isagaa xidhiirka ganacsi Taiwan dowlad ahaan la isticmaala. Dhawaan bay ahayd markii air space-keeda oo aanu China soo gelin ay hanjabaysay Taiwan. Air space wuxuu qaybsamaa international air space iyo security air space iyo national air space. Markaa security-gu waa ka xuduudka adigu aad leedahay suuxiga oo ay maqri mari karaan diyaaradahan baasinjarka ah ee dadka qaada marakaabka, laakiin diyaaradaha dalka kale ee jaarka tiin ee dagaalku aanay sax ahayn soo galaan wadaha. Kaasay ugu hanjabaysay oo leh haddii security-ga ereyadayda ay timaadaan diyaaradihiinu way isku soo dhawaadeen oon gubayna. Taiwan waa taa iska daa xuduudkii hawadeeda oo kii ku soo dhowaa ugu hanjabaysa China ee aanu fooda soo gelin karin. Waa kaa isagu la macaamilaya ee diyaaradihiisi ay la macaamilayaan. Waxaasoo dhan ninka aan ogeyni waanu u sheegayna ka ogeystiisiinayna waxaan leeyahay dalkan ciddii u daacad ahayd baa hogaaminaysa, taladii saxda ahayd ku socota. Waxaan arkayay nin
dhawaan siyaasadda Soomaaliya soo galay la yiraahdo Abiyan oo wax iska dhex tuuray oo dhawaan inuu yimi wax markay yimi qoladii in Cali Sarmaarke markay yarkii ra'iisul wasaaraha ay buurna oo ahaan jiray kun daaqada ka fura oo cidna musharax ku xigeen ka sheeganay bardhawayto mar mar dambena qoladii qodax ay soo daba gashay isla hadal kulmiyad wax ka heli doontaa ahaayo ka waayay ayaa ka hadlay waxa leeyahay Abiyanow talaacid kaa weydiin mayso kulmiyaha dadka weyda waxaad ka doonaysay markaad soo daba gashay qodax dawaal ugu fahmaya talaacid ku weydiin mayso wax lagaa dhageysanayana ma jirto Soomaaliland inta ducatay intaan taa u ducatahayn wala kala yaqaana taladeed waxba lagaa weydiin maayo adiga iyo kuwa kale la noocaaga ahay waxaa ka hadliyay Soomaaliland khatarahaas iyo maraaxilka aan kasoo sheekeeyey ka soo baxday talay kaga soo baxday goolkeedana way gaadhaysaa ciddii ugu saxsanayd ee daacadda u ahayd oo ka talinaysaayo dariiqii saxda bay ku wataa waxaan leeyahay intaynu kala nasanaynay cadowga maraboobta ay nagu dhegan iyo kuwa gudaha kala shaqeynaya ee noo eeg ee aynu ku weyni moodayno aynu ka farxlaynay in yar bay noo jirtaa in yar bay noo jirtaa haddii alla ku run yahay sutida u haya oo godkii galaanba ka saara cadowga wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.